وإلمينيان إفتي النور صبح شيو روحي عادي ما هستو وهست شذا روتي ده يحضر لشي ما أنت وقفر استي وقصو ديال قروي فرد نجي ما أنت أي كسو عونيسا هستو روتي عنو وإنت هاتا كوبي لابتوان كهلي سقروح بدان نوالو دوغي ماركا وحي والمينيان يفتر نور صوب شيو روحي كحنكي حتى نوى عمر لين وانتي قوي حدانا قل كيدا تغو حدانا قستاغو حدانا إيري يوم الشجن كروي خورتا المان تحال واحد ليا دادك عبتو يدا اي عان بحبا الشيقة كرين اي انتاي واحد علادان ماركاي واحد علادان اي اسكا هرفر استقواني ماركاي اتاقاني وحبا وشيقة كرين خورتا دا حدونو شاي بانتا ووهي اللي عبتو يدا يساقو اللي وحسي مال بردتاي اي اد بووهي اللي ماركا عبتو يدا هاستان هكو علم قاتان حدانا وا عمر لي انا انتي قوي حدانا قل كيدا تغو حدانا قستاغو حدانا ايري يوم الشجن كروي وتنوي عاشقو انت هرتوح في صومالي وما هنو مالي وحن مالي وموها qolihi baydabo in aan af Soomaali ahayn ku dar fanaanku inta isaga dayxdan u sharaxad ka sugeyna inta aanu kale aanu ma fahmin af Soomaaligaas way igoo yihiin maray aashaqo awoodan ku caabiyo tuunu weeye aashaqo awoodan ku caabiyo hadana nitaal hay afkayga waa horta hadaan waxa wa itaal ba hadaan u hay fanaanku wuxuu yahay hadaan itaal u haynin ana afka go'an xiraad dadada waxba jacaylka qaadi karin adigu qaliin hoos karaa hay isku bacaan wax horta taasa horta waana waana taas waxba hadiin qaadi karin oo jacaylki kaliya oo qallaran oo gabadhi la socnaamaan cid aad jacalati la socon hawa waxba hay isku jacalaan taa waana kala meesha waana kan caysa maanta day xawa usoo fadhistay dhaansi ma jiro halkaas uu idin u fadhiya maanta qoliyahaas aad waaniya anaguna waana idin ku dareyna waxaan idin leenahay hadiin waxba jacalaan karin oo jacaylki idin qaadi karin haba adeero gabar islaameed intaas ku rari lahaydeen bal horta jacaylka ka soo adkaada inta intina halkaa la gaaray tilmaamaya shaanka tilmaamaya wotunowee neew il tilmaamidaas baan garan waayay bal il tayx meesha waxaan maleen waa il tilmaamidaas waa sheekay iga weyn ba il tilmaamid af Soomaali horta waa waxaan maleen English buu isu bedeli doonaa isaga intaas laga rabaa isaga laftiisa fasilaad badan ba maanta ku noqonays horta muusika iyo fanaanku soo fadhiyo ee u degan yahay iyo sidoo wixii isugu aadistay inaba caad ma intaas horta anigu waa la dhacsanahay sababtoo ah muusiga aanan marqaamayba inaan iska istaago taasabees caad ma yeleski aashiqiyo ruuha markay uu ka helay yow inaan ku daro horta fanaaniinta soomaalidu muusiga heesaha soomaalidu muxuu dheeri arintaas maana fahmin aad bu muusiga heesta u dheerihay waxaan filayaa qolaha muusiga garaaca inay gaabiyaan ba fiicnaan lahayn sababtoo ah maanta muusig baaba na wareedis laakiin heesta way shidan tahay weli heesti ma complain garaynayo ilaa heesta yeleski caashiqiyo ruuxa markay uu ka helay wa
labaad Soomaali music dheera Allah Soomaali music dheera niyo anigu in musical ee driver ahayd ba aniga musical u garaaci lahaa qolyahan mareekanka ee second ka wax u tunta kuwaas anigu u garaaci lahaa qolyahan aad bay musical u dhaafay Soomaali yeleski aashiqiyo ruuha markay uu ka helay horta uurku wuxuu doonayaa waan gartay oo tii uurku wuxuu doonayaa Soomaali fiican way waa Soomaali aan ku hadlo laakiin waxa uu abaadayaa buur abaad kas allahay alle meel allah meel Soomaali ka soo galo ma garanay dayax maanta isaga waxa uu maay macallin af Soomaaliga diga noqon doono waxaan u dhan imo anigu waxaan aaminsanahay inuu isagu garanayn hadaan hadda abaadka uu diin inuu garanayn laakiin dawa fanaan oo isagu cod bilaa isiyo iskaga tuuranaya yeleski aashiqiyo abaadku waxa weeye Soomaali horta uu batay waxaan maqli jiray hadal waa marg oo kolba meel aan u leexdo ariga laftayda waa ku galgalnay laakiin af Soomaaligu wuxuu noqday wax meel walba u leexdo abaad baa iska soo daraya era ingiriis ah iska jira een waa way naga cilmi badan yihiin de horta fanaaninta yar yaruna waxaan maleen de af Soomaaligiiba iyaga laftooda iyo sida hadda dhalinyaradu ku yihiin bay iska yihiin oo hadii codka u maro oo muusiga u galo way iska dhufsanayaan heestu way shidnayd erayo badan oo maleen in Soomaali ahayn way ku jiraan lixdan u shaqaynay bal laga soo saxo adigu ee nooga soo waran heesaha ee macnaha in isagaan weydiin doona laftisan galeynaayo maanta uu u fadhiistay oo heestii waxa weeye dhaansi male midna wuxuu uga hay miisaanka heestu leedahay iyo waxa uga jeedaa ayaa keenaysan maleen marka heesaas sida kale way shidnayd si fiican bay u qurux badnayd laakiin af Soomaali adagna waa ku jiray waxaan leenahay haddii ka bacdi naga soo bislayo af Soomaaligaas iska ilaaliyay inuu ku margani reaction kaasu annagu waan isera qaljirinayna dadkan asxaab baan hay fanaaniinta oo dhan iyo dadka dhalinyarada ee heesa hormar iyo waxaan wax rajaynaynaa inay meel fiican gaaraan laakiin waa la isera qaljirino af Soomaaligoodana naga bislayaan leena ragii weeye laakiin af Soomaaliga naga soo bislayaan leena af Soomaaliga noo soo diray muusigana waxaan leenahay inay muusiguna aad buu dheerayahay marka muusigana naga soo gaabiya oo bahashu de casriga gaadhay bahashi uu xilligi 60-gi yaa la wada taagay dhiin baan todo marka bahashu soo gaabiya muusiga haddu gaabnaado heestuna way ku si fiicnaanaysaa marka waxaan idin leenahay muusigana soo gaabiya halkiinaana ka socda waa la iswada qanjiininayaa raggeedii baa tiin laakiin waa la idinka daba imanayaa waxa weeye xaasidnimaduna waa xaaraan cidna ma xaasidayno annaga xaasidnimadu waa naga xaaraan laakiin waanu waxa weeye waanu idin toostoosinaynaa annaga lafsiyadana hadaanu qaldanno annaga raalli ahaanaysa halkaana ka sii wada raggeedii.